wanaagsantaa wadayaalna maantiinba kusoo dhawaada barnaamijka madasha dhallinyarada oo todobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed. barnaamijka ayaa todobaadkan intuu socdo waxaanu ku eegi doonaa doorka dhallinyarada ee hogaaminta bulshada iyo sida ay hormuud ugu noqon karaan bulshada ayaan todobaadkan ku faaqidi doonaa barnaamijka intuu socdo. barnaamijka todobaadkan waxaa ila jooga oo marti noogu ah cabdicaziis xasan ibraahim oo ah agaasimaha muqdisho awadis. aad iyo aad aa umahadsan tahay xuseen xaaji oo kaga mahadcelinaya barnaamijkan quruxda badan ee ka baxaya telefishin qaranka soomaaliyeed oo waa igu cusuntay. runtii aad aa ugu mahadcelinaa dhammaan howlwadeenada iyo kameramanada. wayahay cabdicaziis, intaanu barnaamijka usii gudagelin, dhowaan ayaa lagu magacaabay muqdisho awadis oo dabcan bixisa abaalmarinada dadka ugu fiican ama ugu waxqabadka badan ee sanadkaas, haldoorada iyo qeybaha waxbarashada dadka hogaamiya. adu dhinacyada kala duwan ee bulshada ayay abaalmarina bixisa, dhowaan ayaa lagu magacaabay xilka agaasimaha ee ugu sareeya. si wanaagsan, maxay kaaga dhiganta? runtii waa xil aan ku haminayo in muddo ah oo ma aragtay anii muqdisho awadis waxaa la shaqeynaya tan iyo markii la asaasay. xilligaas waxaa ka mid ahaa howlwadeenada firfircoon oo shirkada ama muqdisho awadis ee la shaqeynayay, marka howlo kala duwana usoo qabtay. aniga runtii aad iyo aad aan aragtay ugu faraxsanahay inaan xilkaas leeya magacaabo, waxaana aaminsanahay inaan ugu soo dhalaali doono sida loogu talagalay, isla markaana shaqada muqdisho awadisna sii dardargeli doono iyadoo haddana howlihii fiicnaa oo maaragtay shirkadaas ay inoo soo socdaan. wayahay, marka ugu horeysa dabcan dad badan oo aqoonin inay jiraan ayaa laga yaabaa muqdisho awadis, bal faahfaahinka bixi howlaheeda iyo waxay qabato iyo magaca ay ku suntan tahay oo muqdisho ah. aad iyo aad xuseen, aad aa umahadsan tahay. muqdisho awadis waxaa waaye company ama shirkad ama yacni maarat urur ay asaasteen dad dhallinyaro ah. weliba waxaa si gooni ah u asaasay gabar la dhaho Amaal Cali oo ku nool waddanka Ingiriiska oo qurbajoog ah oo ma aragtay hay-adda asaastay sanadii 2018kii. xilligaas waxaa ma aragtay taageero weyn siiyey isla markaana magaalada Muqdisho gudoomiye ka ahaay Injineer Cumar Cabdiraxmaan Yariisow oo markaas noqotay markii ugu horreysay oo abaalmarinta la qabtay. marka Muqdisho awadis waxaa waaye company ama shirkad abaalmarin siiso dhallinyarada, gaar ahaan jiilka hadda soo koraya isla markaana bulshada indhaha u ah, iyo weliba sidoo kale ganacsiyada sida shirkadaha isbitaalada iyo wax walbo ama shaqo walbo oo maaragtay la qabto oo ku saabsan yacni sidii maaragtay lagu sii dhiirigelin lahaa howlaha wanaagsan oo bulshada ay u hayaan, iyadoo la dhahayo waa ku mahadsantihiin shaqada aad qabateen, abaalmaritaan ayaan ku doonteen. marka ilaa ay hadda dhowr jeer ayaan qabanay oo kala duwan oo sanad walba ah. marka mar walbana dadka runtii aad usii jecel yihiin, waa maaragtay xamaasad fiican leedahay, waana tartan furan oo dadka maaragtay sababo kala duwan ay uga qayb qaataan. wayahay, waxaad ii sheegtay in uu yahay tartan furan oo dabcan u furan gudaha bulshada soomaaliyeedba. aad iyo aad ma waxaa magacaawda cidda guuleysanaysa oo dabcan abaalmarin ayaa halka laysku siiyaa. cidda guuleysanaysa ma waxaa magacaawda hogaanka markaas jooga mise waxaa soo doortay bulshada soomaaliyeed? runtii markii tartanka waqtigiisa la gaaro oo aan rabno inaan la shaacinno dadka u tartamahayo, annaga waxaa noo qaabilsan tiim noo qaabilsan. tusaale ahaan oo kale, waxaan rabnaa inaan soo saarno liiska isbitaalada ugu fiicnahay gobolka Banaadir ee Muqdisho. marka waxaa sameyneynaa, waxaa jira marka urur ay ku mideysan yihiin isbitaalada. ururkaasan waxaa leenahay waxaa u baahannahay liiska isbitaalada sanadkan ugu wanaagsan inaan noo soo gudbisaan. markay noo soo gudbiyaan liiskan arkeynaa, kadib waa marka daabacad rasmi ku soo saareynaa, qaab votina la gelinaa. tusaale ahaan oo kale, wariyaasha waxay ka mid yihiin dadka tartamo oo wariyaasha ugu fiican abaalmarinada aasino. marka wariyaha ugu wanaagsan oo kaleento iyo wariyaasha tartamayo waxaa soo magacaabo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FUSAJ oo maaragtay afhayeenka xukuumadda uu xogeeye ka ahay, haddana Faarax uu xogeeye ka yahay. liiskaas ayaa noo soo gudbinayo. markay noo soo gudbiyaan, annaga liiskaas ay noo soo qaadeen oo wariyaasha oo isugu jiro maaragtay photographer-ka ugu fiicnaay, reporter-ka ugu fiicnaay, iyo video editor-ka ama video muuqaal sameeyaha ugu fiicnaay noo soo diraan. intaasaa marka annaga soo qaadeena waa daabaceena. marka dadka way codeynayaan,
saasoo kaliya ma ahan kubadda cagta ciyaaryahanada ugu wanaagsan oo kale waa soo daabacnaa waxaa noo qaabilsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed liiska noo soo dirayo anagana waa daabaceynaa sidaasi la mid ah degmooyinka ugu fiican oo kale waxaa nagala shaqeeya maamulka goolka manager oo listiga noo soo gudbiyo sidoo kale haldoorrada ugu wanaagsan dhallinyarada dhankooda ayagana maaragtay ku jiraan marka tartanka waa tartan baaxad leh marka qaabka codeynta iyo sida loo cadeynayana waxa waaye qaab online ah waaye websaydaan leenahay oo Muqdisho Awards dot org ah sidoo kale dot so marka markii aan rabno inaan ma aragtay oo yacni abaalmarintaas dadkii codeynayaan online la gelinaa marka calaa qof marka wuu soo codeynaa markuu soo codeeyo gmailkiisa iyo magaciisa gelinaa kadibna wuxuu ku sii dooranaa shirkadda uu rabo inuu ma aragtay uu codeeyo marka nidaamka suufan ee shirkadda ku shaqeysa wayay aanu soo noqono ciwaankii iyo mawduuca aan todobaadkan barnaamijka kaga hadlaynay dabcan cabdicaziis uu rag dhalinyaraha ama dad dhalinyaraha ayaa ku midoobay Muqdisho Awards oo abaalmarinada lagu bixiyo adigoo dhalinyaraha ayaa guddoomihii ama agaasimihii waadana la fadhiya maxay doorka maxay tahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan ama haatan bay ku leeyihiin hoggaanka guud ee dalka marka laga tago marka loo qeybiyo aan dhahay dhinacyada arrimaha bulshada siyaasadda iyo dhinaca walba aad iyo aad Xuseen oo aad u maasan tahay horta dhalinyarada marka la dhaho Soomaaliya oo ogtahay 70% waxa la ayaga waay marka waxyaabaha ugu wanaagsan oo wadanka ka dhacayna dhalinyarada hormuud u ah hadda dhalinyaradu kuma eka kaliya inay shaqeeyaan iyo inay maaragtay siyaabo kale hadda qaab kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uga shaqeeyaan haddii ku jir lahaayeen maamul haddii maaragtay kambaniyo ay aasaasteen ay ka shaqeyn lahaayeen haddii dhanka waxbarashada ay joogi lahaayeen haddii sidan oo kaleento dadka abaalmarino iyo maaragtay waxyaabo fiican u qaban lahaayeen marka dhalinyaradeena waxaa la dhihi jiray xilligii hore dhalinyaradu waxa waaye mustaqbalka berri laakiin hadda sida aragtid dadka ugu sarsareeyo oo hadda Muqdisho kaleento ama dawladdu ku jiro dhalinyaraha u badan hadda waxaa la joogaa xilliga dhalinyarada ay kor u kacday oo wax ay qabsan lahaayeen oo maaragtay iska dhaafi lahaayeen in la dhaho maaragtay mustaqbalka soo socda tihiin hadda waxa noqon doonta marka wax diidaya ma lahan qofka soo dhalinyare oo ejka ku jiro maaragtay 20-ka inuu maaragtay umadii u shaqeeyo oo wax u qabto isla markaasna ma aragtay oo wax fiican oo bulshadiisa uu kusoo kordhiyo marka hadda anaga oo kaleento marka laga hadlo Muqdisho Awards waxaan nahay kambanigii ugu horreeyey oo sidaas maaragtay dad collection oo badan oo kala duwan ah inta maaragtay isku keeno fikradan la imaado oo yacni qaab codeyn ah geliyo oo dadka dhiirigeliyo marka magaaladii hadda waa aragtay waxaa soo baxay awards kala duwan oo badan marka way fiican tahay in lagu tartamo wax wanaagsan laakiin anaga waxaa kaga duwanahay yacni si hufan oo cadaalad ah oo maaragtay waa u iman doonaa cabdicaziis waxyaabaha kaga duwan tihiin xarumaha kale ee abaalmarinada ee biladaha iyo abaalmarinada lagu bixiyo laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan waa aad ugu baahan yihiin dhiirigelinta iyo hadda aad samaynaysiin aad ayay ugu baahan yihiin waxaa laga yaabaa 30 sano ee lasoo dhaafay in dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan wixii 30 sano jir ah waa dhalinyaro 30 sano lasoo dhaafay wax horumar ah oo ballaaran dalkeenu soo ma arkin sidaas la mid ah wax dhiirigelin ah iyo wacyigelin ah iyo sidoo kaleba taageerid ah oo dhinac waliba ah maysa la helin dhalinyaradii oo iyo waxyaabaha kale ayaan halkay marka waa dabcan maxay kaaga dhigatahay in dhalinyarada Soomaaliyeed haatan ay u soo baxaan xarumo ku dhiirigeliya shaqada ay qabanayaan haday tahay waxbarashadii haday tahay maxaa la yahay arrimaha bini'aadamtinimada haday tahay dhinac waliba runtii wax wanaagsan ayay ka dhigan tahay hadda waxaa la soconaa hadda magaaladan gaar ahaan gobolka Banaadir dadka wax bidhaamiya oo bulshada wax iftiimiya waa dhalinyarada haddii ahaan lahaayeen wariyaal haddii ahaan lahaayeen dad ka shaqeeya arrimaha bulshada haddii ahaan lahaayeen dadka kuwa bini'aadamnimada ka shaqeeya waxaa arkaysaa qoys oo masaakiin ah oo meel duur ah degan oo cidna aysan ka warqabin in uu tagaayo qof wariye ama qof arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya oo muuqaal uu kusoo duubaayo u baahinayo dhibaatada haysto kadibna bulshadii ay ku baraarugayaan inay maaragtay wax u qabtaan sidaas si la mid ah in maaragtay dhalinyarada isgarab istaagto
oo team ay sameystaan waxbarashadii la iska kaabo shaqadii la isku raadiyo la iska rabsiiyo oo lagu gudbo yaani 30 sano la soo dhaafay wax dhibaatooyinka wadanka ku keenay waxay ahaayeen horumar la'aanta iyo maaragtay tiknoolajiyada oo wadanka markaas si fiican loo isticmaali jirin iyo qabiilka kale inta hadda waxyaabaha soo dhan maaragtay meesha ka baxeen waxa ugu muhiimsan hadda maaragtay oo dhalinyarada ee fursada ay heystaan ee ka faa'iideysteen waxa waaye in yacni qofkii dhalinyaro ah oo rabo maanta inuu heer gaaro inuu saacidaayo saaxiibkiis kale oo dhalinyaro ah oo leeyahay niyaha maaragtay wadadan mar inta ka bax sidaana wax loogu noqdaa marka wacyiga dhalinyaradeena maanta aad u sarreeya kaliya maaragtay waxa ku burin lahaa in dhalinyarada maaragtay gacmaha isqabsadaan oo waxay wada qabsadaan maaragtay heerka hadda ay joogaan heerka si fiican ay gaaraan si maaragtay bulshadeena u noqoto bulsho waaqici ah oo dhalinyarada caalamka oo maaragtay talkooda ah ee la jaanqaada wayahay hadda sidaad ka dhawaajinaysay waxaa jira ama xarumo kale ama shirkado ama kambaniyo kale oo bixiya oo gadaashiin yimid oo abaalmarinada iyo biladaha dadka siiya oo shaqooyinkana ku dhiirgelisiinino kale maxaad adinka kaga duwan tihiin oo maadaama aadna ka horeyseen haddana xili ahaana goormay la aasaasay xaruntiin anaga xarunteena waxaa la aasaasay 2018 waxaana aasaastay gabar laha amaal caleed oo Soomaali ah oo maaragtay wadankani joogto dibaddana ku maqan marka waxa kaga duwanahay shirkadahaas kale iyo hay'adahaas kale inaan nahay yacni maaragtay dad waaqici fahansan bulshadii xiriir fiican kala dhexeeyo maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad maaragtay uu kalsoon yahay haddana waxaan ay yihiin wax cadaalad ah oo musuqmaasuq iyo maaragtay isdaba marin iyo danaysi aysan ku jirin tusaale ahaan oo kaleento markii codeynta iyo waxyaabahaas ay dhacaan oo dad ay guuleysadaan ay haraan dadkii hareedana la soo xiriiraan inaan dhahaan maaragtay aniga se ku harnay arjo fiicanaan lahayn maxaa dhacay kambeyn fiicanaan galnay sababtoo ah waxa inta badan laga codeynaa waa social media oo laga tixraacayo marka qofka waa qancinna waa wacna waxaa la dhahnaa hadda maaragtay noo iman karta noo imow xafiiskeena geynaa kadibna waxaa tusanaa maaragtay qaabka codeynta u dhacday inta qof uu codeysay iyo kambeyniga guuleystay oo asiga ka horreeyay inta qof maaragtay oo codeyntiis u helay marka aniga ma fiirino qofkan maaragtay ii sheeg bulshada magac ma ku leeyahay bulshada maaragtay intuu kaga yaalay waxaa fiirinaa qofkan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir wax fiican oo muuqdo oo waxtar leh dadka meesha ku nool buu u qabtay haddii ahaa lahayd dhalinyarada haddii ahaa lahayd dadka maaragtay waaweyn haddii ahaa lahayd yacni dib u dhiska dalka haddii ahaa lahayd ma fiirineyno anaga yacni qofkan ma ku dhow yahay saaxiib ma tihiin qaraabo ma tihiin maaragtay qof oo yacni wax ka helaysiin ma yahay waxaan fiirinaa qofkan ma u qalmaa tartanka inuu galo ma u qalmaa inuu ku guuleysto markuu guuleystana maaragtay si hufan oo qurux badanaa marka anaga abaalmarinad ugu doonsiinaa marka sidaas aanu maaragtay kaga duwanahay shirkadaha kale hadda soo baxay waayahay cabdicadiis waxay sheegtay in codeyn lagu soo kala baxo oo dadkiina aad qanacsan kuwii laga guuleystay markii ay wax tirsadaan waayahay codeyntaas oo dabcan bulsho weynta ayaa codeyneysa social media amaraha bulshada ayaan ku codeyneysa oo meel laisla wada joogo maaha waa meel aad adigku maamuleysaan dabcan sax yaa idinku controla oo soo lagama yaabo in dhalinyaraha tahay binaadan aad tihiin dhammaantiinba inaad qof u axaataan soo lagama yaabo yaa idinku controla runtii anaga websiteka oo lagu codeynaa codeynta ay ku dhexeyso oo muqdisho awards tiima horta u qaabilsan oo gacanta ku haayo oo web developer ah ayaa manage gareeyo oo kor kala socdo codeynta hadba sida u socoto yacni systemka ka warhaaya markii oo codeynta ay socoto anaga naftirkeena oo maamulkii ah oo nagala rabo shaqadii inaan controlno oo hubinno sida wax u socdaan waa ka warqabnaa cid maaragtay wax la siin kara malahan sababtoo ah wax laga codeynaa waa gmail iyo magacyo marka qofkan gmailo badan iyo magacyo badan haddii u codeeyaan saasuu kusoo baxaa qof ma jirto oo tiro been ah inta loo qoro tusaale ahaan oo kale 3,000 qof 4,000 qof 20,000 qof aad dadka u codeyso marka haddii qofkan 20,000 qof ay u codeysay oo muqdisho awaadis odoo u tartamay maaragtay wariye ama dhaqtar ama yacni degmada u fiican oo kaleento midda ku xigta waa fiirineynaa meeqa u dhexeyso wax fals ah oo meesha lageli kara malahan anagana raalli kama nihinbo oo waxaan maaragtay usoo shacbaxnay oo ummada ugu adeegeyno macnaheeda maahan in yacni maaragtay dadkii aa u kale leexano waxaan rabnaa qofkii wax wanaagsan qabtay inaa wixii wanaagsan ka waaya cabdicadiis waxaan ka hadlayaa maamulkii ugu sarreeyay ee xarunta ayaa tahay dabcan sidaa ii sheegtayna xarumaha lagu codeeyo oo social media iyo websaydyada ah waxaa controla rag idiin qaabilsan arrimahaasi
والكورن هذي رجع حاجة إيدين قبل سنة أي تروين كإذا بمريان اللي هو حوا سوشيال ميديا عادي لو مجي إذا واحد عدنا مع يا كو كنترولا حتى بني بعدي قال لو تركها هو على جيبا إن وابو أدون كان يكلم على إن إذا هو مريان السمية هذا قال لو تركها جا سوميان هن واحد واحد عندك أدرس كسب ماجستير ولا جيبا إن قاب كار كان عدوم على مشان يا إن كو كنترول ما جرت عيد إذا ده بقى شو أري ما هسي كلش runtii marka oo aan sameeyneyna abaalmarinada oo dadka codaynta ee maareeyay bilaabaan oo listiga aan soo daabacno oo mar tartan ka too socdo anaga horta waxaan u soo gudbiyo gudi saaku sheegay oo soo xulaayo oo yaani noo qabilsan for example hadda dhaqaatiirta ugu naagsan oo kala hadaan in aan listigaas aan daabacno ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ha jiro ayaga waxaan soo xulayaa 7 ilaa 6 ama ilaa 5 dhaqtar oo ugu naagsan oo dhanka qaliinada iyo waxyaabaha ku fiican markay noo soo gudbiyaan ayay tartanka gelinaynaa tartanka markaa gelinno maaragtay mid kamid ah goolaysanayo marka midkaas goolaysanayo waxa uu codaynaysaa bulshada Soomaaliyeed oo ninkan yaqaano oo maaragtay ku bartay waxa wanaagsan oo bulshada u qabtay iyo magac uu ku leeyahay marka mid oo hadda ay la hadashay oo kontrolka iyo hubinta iyo in wax isdaba marinay dhacdo waa mid hore kugu sheegay ah tiimkaas noo qaabilsan waa tiim ku kalsoonahay oo aaminsanahay wax isdaba mar lahayn sameyn kara ma lahan meesha voting oo maaragtay fals ah ma ahan waa voting sax ah oo nidaam iyo qalabto kulligoodna yaani maaragtay anaga waa la soconaa waana aragnaa markastana waa jeegrana inta codaynta socoto habeen iyo maalinbo waa kor joogteena way aad uma soo tahay Cabdiraxiis waxa mar hore ii sheegtay in dadka tabashada qaba ee laga guuleystay inay xaruntiis ku yimaadaan waa aad qanacsan sidee baad ku qanacsan dadku waxa ku qanacsan horta ku waxa u sheegna wax inay tartan yihiin mar tartan hadii la galana qofka uu goleysan karo isla markaas loo goleysan karo hore waxa loo yiri gari laba nin kama wada qosliso marka hadii mar aad tartan gashid maaragtay waa goleysanaysa ama waa laga goleysanaa marka saas ay jirto marka qofkaas noo imaado uu rabo inuu maaragtay ogaado sida loo guuleystay waxa leenahay kaal imo waxa la tartamay hebel ama waxa la tartamay kaban hebel intaan helay adna intaan heshay waana kuwaan dadkii wuxuu tahay magacyadii lambaradii jimeeladii ku cadeeyeen intaas amar qof qoqonna iyo tirada lambarka laga sareeyo way yahay adeegyada oo ma hasan tahay sanad kale soo dhaafay 2000 iyo kuu ilaawatanka iyo kii ka sii horeeyayba sidee loo manage kareeyay sidee loo qabtay sidee maxallahay tartamadani loogu soo bandhigay dowladda Muqdisho hadda sanadkii la soo dhaafay oo 2021 ay horta Muqdisho awaadis ma aysan qaban abaalmarinteedii sabab jira awoodood oo ugu horeeyso xasarada ka taagnaa magaalada Muqdisho oo dhanka siyaasadda ah cudur coronavirus oo dadka faraba aan ku hayay marka waxaan qaadi weynay mas'uuliyadda ah in aan isku keeno bulshooyin Soomaaliyeed oo 400 qof 500 qof gaarayo oo hol ku jiro oo aniga amnigoodii maaragtay inagu aaminay magaaladeena xaaladeeda ay barig dhax iska ahayd sababaha soo horto 2021 ku baaqatay abaalmarinta Muqdisho awaadis munaasabadeeda in la qabto sanadkii ka horeeyay 2020 si wanaagsan oo heer sare u dhacday mas'uuliyiin kala duwan ka soo qayb galay dad kala duwana maaragtay abaalmariyay dadkana runtii abaalmarinteena iyo Muqdisho awaadis aad ay runtii u taageersan yihiin soo dhaweeyaan si weyn ay maartu u soo qayb galaan sababtoo ah yaani anaga ma aha wax ayaga aan ka dalbanay ee waa wax anaga ka keesanay oo ka kasbanay marka abaalmarinadeena way badan yihiin ilaa waxaa bixinaa 20 abaalmarin oo kala duwan oo fulay kala duwan oo maaragtay meel kastana dadka soo xulanaa way kuwa ugu waaweyn waxa ka mid ah 20 kaas 5 ilaa 10 ugu horeeyso ugu waaweyn tusaale ahaan oo kaleento waxaa bixinaa hal abuurada ugu wanaagsan sida dhalinyarada waxay leeyihiin ururo waa maaritina magacyada ku dhufan waaq marabo laakiin ururo waxaa jira oo badan oo magaalada ka dhisan oo arrimaha bini'aadnimada ka shaqeeya oo bulshada u gurmada oo maaragtay ii sheeg dadka caawiya oo wax soo aruuriya ururadaas oo kale badan yihiin 3 shan oo u fiican soo qaadana tartan aan gelinaa marka kuna u fiican gool heysto waxa kale oo soo qaadana wariyasho kale oo ogtahay wariyasheena Soomaaliyeed aad u maaratay shaqo badan yihiin shaqadooda waa riski waaye maanta ma dhahayn wariye lacag uu ka sameeyaa wax uu ka sameeyaa laakiin inaan shaqadaas fiican oo quruxda badan uu qabto inaan ku abaalmarno oo aanan wax ku maasan tahay ayagana waa soo xulnaa waxa kale oo soo xulnaa ma aragtay ciyaartooyda ugu wanaagsan wadankeena ogtahay ma aragtay dhanka ciyaaraha horumar fiican oo ka sameeyay
ayagana ciyaartooyda ugu wanaagsan ee xulalka kala duwan ee qaranka ama xulal kala duwan ee maaragtay degmooyinka ama maaragtay heerar kala duwan ee kubadda cagta ee gobolka Banaadir ka tirsan ayagana waa soo xulnaa. Sidoo kale waxaa soo xulnaa dhanka maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ayagana ogolaan 6 degmo 5 degmo la soo xulaa degmada ugu wanaagsan ayadana maaragtay tartanka ee qayb ka tahay. Sidaas la mid ah isbitaalada oo kaleeto waa meelaha ugu muhiimsan oo maaragtay dadka ay u baahan yihiin inay maaragtay lagula tacaalo markii dhibaato caafimaad darre la soo daristo ayagana sidaas oo kale waa abaalmarna. Sidoo kale dhanka waxaa jirto oo gabdhaha si gaar ah maaragtay ayagana abaalmarna waxay ku tartamaan qaybta oo hal abuurka dumarka Soomaalida lahaa. Waxaa jira gabdho kala duwan oo maanta magaaladan jooga oo ganacsiyo iyo business abuurtay oo maxaa ladhahay bulshada wax fiican u qabto ayagana tartanaa gelinaa. Marka sidaas maaragtay fuliyadaas kala duwanaa maaragtay ka mid ah waxyaabaha aan abaalmarnina siino oo markay guuleystaan maaragtay ku dhahno shaqada bulshadu u haysteen aad u fiicnayd oo aan ku maasantihiin. Waya gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii soconay Cabdicaziizo. Nin dhalinyaraha tahay dabcan rag dhalinyaraha oo iskaashaday iskaashadayna waa tiin oo kawada shaqeeya soo Muqdisho Awaadis dadkana ku dhiirrigeliya waxyaabaha ay qabtaan. Maxaa rajaynaysaan oo idiin qorsheysan kan shirkadda halkan kambani aan sanadka soo socda sanadkan iyo sanadada soo socdaba in arrimahan aada sida dargelisaan iyo in aada sii xoojisaan? Anaga hadda kolleyto shaqadeena waxay ahayd inaan maaragtay dadka abaalmarna, laakiin hadda midaas mid ka sii duwan ayaa noo qorsheysan oo ah inaan maaragtay kulamo qabanno, inaan tababaro qabanno, inaan bulshadii dhexgalno, la macaamilno, inaa maaragtay dhalinyarada aan seminaaro fiican oo maaragtay muhiim ah u qabanno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan yacnii aan dhiirigelinno dadka aan awoodin inay maanta heer sare gaaraan laakiin hami fiican leh ama hal abuur fiican la imaaday inaan qalab oo kaleeto u raadinno, inaan caawinaad aan siino, tusaale ahaan oo kaleeto in maaragtay isheeg aan booqano, aan shaqada ay hayaan ku dhiirigelinno, inaan kulamo waaweyn u sameyno dhalinyarada isbartaan, in maaragtay isheeg aan la soconno dadka howlaha ay qabtaan oo runtii aan rabno inaan ku dabagalno, aan dhahno maaragtay shaqadaas si fiican u haysiin, lacaanay ka leysantaa inta ka qabta, oo keliya aan ku ekaanin inaan markii sanadka la gaaro aan abaalmarin leh aan sameyno. Waxaan sidoo kale qorsheheena ku jirto hadduu Ilaahay raado inaan Soomaaliya oo dhanna abaalmarin aan gaarsiino oo maaragtay Soomaaliya Awaadis aan sameyno oo hadda qorsheheedana uu socdo oo noo diiwaan gashan. Waya abaalmarinta ugu horeysa ee dabcan sanadan la bixinayo gudaheeda goor may dhacaysaa waqtigeeda? Hadda qorshaha waxaa noogu jirtaa dabyaaqada sanadkan soo socdo oo sanadkan hadda aan ku jirno 2020 inaan qabanno hadduu Ilaahay raali ka noqdo bilaha Agoosto ilaa December xilligaas ama November oo kale inaan qabanno, sababtoo ah waxay ku xiran tahay marxaladda dalka iyo weliba hadda oo arrimo siyaasadeed wadanka ay ka jiraan. Laakiin anaga waxaan aga go-aan sanad walbo inaan maaragtay munaasabadaas weyn qabanno. Dhowaan insha allah waxaa bilaaban doonto May marka la gaaro codayntii iyo weliba sidoo kale nidaamkii iyo dadkii inaa shaacina tartami lahaa. Waya aada u mahadsan tahay. Sidaan ku sheegayba gabagabadii barnaamijka ayaanu joognay Cabdicaziizo. Dabcan maanta waxaan ku faaqiibnay howlaha Muqdisho Awaadis ay qabtaan iyo si guud doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin hoggaanka dalka iyo sida ay u maamulaan gudaha bulshada Soomaaliyeed. Maxay tahay aragtida iyo fikrada iyo aad tusaalaha aada la wadaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqsiyan waxa kuu qorshaysan kan Cabdicaziiz ahaan? Aad iyo aad Xuseen, oo aada u mahadsan tahay. Horto waxaa kaloo rabaa inaan ku daro anaga horto keliya tartan ma gelinayo dadka, waxaa kaloo sameynaa waxa lahaayo special awards oo ah yacni abaalmarino oo khaas ah. Waxaa jiro dad aan tartan la gelinin oo bulshada aada u taqaano, wax fiican qabtay oo sumcad fiican leh, oo inta casuuno aan dhahno kaalaya imaada abaalmarintan qaata anaga aad iin garanay. Tusaale hadda usoo qaato waxaa ka mid ah yar la dhaho Maxamed Cadaawe, waa yarkii sameeyey mashiinka naqaska neefsiga coronavirus. Sidoo kale agaasimihii isbitaalka Madiina oo kaleento Cabdullaahi Yuusuf, asna saasoo kaleento abaalmarinaa guddoonsiinay. Dhowr qof waxaa jira oo adiga ilaa 5 qof camal ah oo maaragtay special awards waxa lahay aan siino oo aanan tartan gelin oo tartan aan gelin oo ayaga maaragtay isheeg anaga u garanay
oo runtii bulshada Soomaaliyeed magac ku leh gaar ahaan dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho marka mid ah in maaragtay maxaa ku qorsheysan hadda maadaama aan ku magacaabanahay agaasimaha Muqdisho Awards oo runtii intii ay jirtay la soo shaqeynayay tan iyo 2019kii waxa ay qorsheysan inaan dardar geliyo hufnaanteeda sababtoo ah adduunku waxa lagu gaaro waxa waa cadaaladda waxa cadaaladda sameysan oo ku hormareysa inaan taas bulshada Soomaaliyeed maaragtay aan yani aan si cadaalad leh oo waafaqsan nidaamka iyo howlaheena inaan maaragtay dardargelino inaan maaragtay isheeg sidoo kale tiimkii la shaqeeyo aan si wanaagsan oo hufan oo daacnimo ku jirto aan dhammaan guud ahaan umada Soomaaliyeed anagoo wada jirna ugu shaqeyno in maaragtay awlamarinta hadda qabanina aan kusoo kordhino awlamarin kaleento oo ayagana khaas ah oo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho aan siino in wacyiga dadka runtii isbeddel weyn aan ku sameyno intaan maarta xafiiska joogno isla markaasna dadka runtii muhiimka maarta bulshada u ahna aan yacni la shaqeyno oo dardar gelino si micnaha howlaha ay ahaayaan aysan u caajisin isla markaasna maaragtay ay si lama jabaaran hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wayahay Cabdicaziis, goorma adiga xilkan qabatay Muqdisho Awards agaasimaha? Goorma xilkaasi aad qabatay? Intii aad joogtiisa maxaad qabateen oo shaqaa? Runtii xilkan waxaa la magacaabay sanadkii lasoo dhaafay 2021ka dabyaaqadiisii bishii December. Waxaan ii magacaabay Amal Cali. Runtii waxyaabaha ku guuleystay oo ilaa hadda aan qabtay waxaa ka mid ah inaan tiim kale aan soo dhiso oo tiimkii ka tirsan oo aan ku tuhmaayo bulsho jacayl iyo horumar. Sidoo kale waxyaabaha aan qabtay waxaa ka mid ah inaan kulamo la sameeyay dhinacyada kala duwan magaalada Muqdisho oo maaragtay aan ka dhageystay talooyin oo muhiim ah inaan sidoo kale aan design-ka ka bedelnay website-ka oo qaab sahlan oo fudud caleenta aan ka dhignay halka markii hore process dheer la mari jiray. Sidoo kale waxaa isbeddel ku sameynay maaragtay nidaamyadeenni oo baraha bulshada oo ay fududahay in la soo xiriiro in sidoo kale aan kor joogteenay dhinacyada noo soo gudbin jiray abaalmarinada yacni dadka u tartamaayo inaan ayagana aan ka wardoonno inaan dhahno liisaskii noo diyaariya inaan maarta ana naftarkeenii aan meelaha qaar oo muhiimka ah aan tigno aan soo indhi dheeno oo aan soo booqano oo dadka tartamaya ka mid ah ama haddii ahaalahay degmooyinka ama haddii ahaalahayeen dadka shirkadaha khaaska leh marka howlahaas aan noo qabsoomay howl kale tan oo inoo soo saaray. Wayahay maxay tahay ugu dambeyn fariinta aad u direyso ama aad ka direyso munaasabadda abaalmarinta ee hadda soo socota? Runtii fariinta aan ka dirayo waxay tahay bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa haysteen dad indhahay idinku hayo idinla socdo maanta qof walbo wanaagsan oo wax fiican qabto oo ummadda u shaqeeya waa ka warhaynaa oo ku abaalmarin doonaa waa kula soconaa keliya waxaan leenahay howsha aa ummadda u haysaan maaragtay si la wajibaara Muqdisho Awards waxay diyaar idinku tahay inay idin cansuuto inay maaragtay oo maasantii idin dhahdo meel fagaare ah in yacni maaragtay waxayna inoqdaan wax cad oo yacni qurux badan bulshadeenana maaragtay si wanaagsan u farxaan. Anagana qorsheena wuxuu yahay inaan sii laba jibaarno oo dadkeenana aan dhiirigelino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicaziis. Waxa uu ahaa Cabdicaziis Xasan Ibraahin oo todobaadkani martin ugu ahaa barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawataan todobaad waliba xiliyadan oo kale. Barnaamijka ayaa todobaadkani inta uu socday waxaana ka doodeynay ama ku heegeenay doorka dhalinyarada ay ka qaataan hoggaaminta bulshada iyo sida ay urud ugu noqon karaan bulshada ayaan ku faaqinay todobaadkani. Waxaan si gaar ah ugu hadalnay Muqdisho Awards oo agaasime ka yahay Cabdicaziis Xasan Ibraahin oo haatan aan nala fadhiya. Cabdicaziis, marka aad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeeni madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkaasi noogu dhan. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Xuseen Xaaji Xasan. Waxaan u mahadcelinaa sidoo kale guud ahaan farsamayaqaanada iyo kaamirmaanada barnaamijkani ka shaqeynaya intuu socday. Intaanu barnaamijkan lacayna ku kulmi doono waxaan idinkaga tabiyaa sida iyo nabadgelyo.